waa Sheekh Cali Warsame Xasan iyo culimo kale oo la joogta oo iyaguna iga dambayn doona fadhigan culimada iyadana halkan aan ku fadhina waxa weeye uu ku saabsan yahay wadaadka maxbuuska ah ee la yiraahdo Cabdulmaari Muuse Coldoon yaanu doonaynaa inaanu dawladda uga shafaaco qaadno oo aanu dawladda ka codsanaynaa in la sii daayo baan ka codsanaynaa nabiguna xadiisna waxa ku soo arooray aqiilu dawil hay'aati atharaatahum dadka sharaf kale haday gefaan u dhaafa buu yiri xadiiskaas uu leeyahay u dhaafa dadka sharaf kale hadii gefba ka dhaco u dhaafa buu yiri marka waxaan rajaynaynaa in loo dhaafo ninka maanta dawladdu iska saamaxdo fadhiga iyagu maanta iyo codsiga iyagu waxa uu ku jahaysan yahay ama u jeedaa oo aanu fariin codsi u diraynaa maamulka iyo dawladda annagoo u shafaaco qaadayna Cabdimaalik Muuse Coldoon oo imanka muddadii u dambeysay laba shaqo muhiim ah hayay shaqada la yiraahdo saxaafadda oo qayb kaga jiray iyo shaqo kale oo saxaafadda ku dhex waday oo kaalmayn uu had iyo jeer kaalmeeyo sida aanu ka warhayno dadka masaakiinta qofka kullu ibn aadam khata ibn aadamku waa gefaya kolay wax uu galaya waa codsi weeye aan dawladda ka codsanayno waa maalintii koobaad ee aan dawladda wax ka codsano anu intaan xasuusanay ma garanayo wax kale aan dawladda ka codsano kolay markaa nagu qadin maayaan insha Allah